aniga farmaajo ma qabo, farmaajo xalay maxuu ahay haddoo wax garana xalaya loo shiday maxuu ahay shaashadii uu ka akhrisan lahaa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sidan kuu sheegay rag xulafaa oo ka agtegi waayey oo qofka haddow mataqaanaa dabeecad xumo iyo dhibaato ama waali ama wax lagu arko qofba qofba sida looga tegaa dadba uun ku hara oo ama saaxiibtinimo uga hari uga tegi waaya ama uga tegi waaya dhaliyo ama mataqaanaa naxdin ay u qabaan iyo mataqaanaa simbati ay u qabaan intaanba dadkii ka agtegi waayayaa u keenay oo anagu te siyaasadda waa wada ognahay. Farmaajo maxuu ahaay sagaashankaas ama sideetankaas oo aqalka hoosa iyo shan iyo toban ilaa labaatan sanadka oo rawndo mataqaanaa wareegyada labaad iyo saddexaad hoos u soo noqon doona ayaa meel u taal. Golaha aqalka hoose aniga waaba gartay sanadka shan sano madaxweynuhu wuxuu lahaay sanadka ha la xiro, albaabada ha laysugu dhufto, ha la karaamo tiro, dastuurka ha laga saaro. Aniga senator maanta systemka farmaajo u codeyna oo dhahaya waxaan raalli ka ah sidii madaxweynuhu shantii sano lasoo dhaafay senatka ula dhaqmay iyo fikraddu senatka ka qabo yaanba horta la yaabanahay. Laakiin si kastaba ha ahaatee oon dadku waa kala fikrad duwan yihiin, madaxweynaha awooddiisii xal waa la arkay. Aniga waxaan qabaa haddii uu karaamo inta yaroo u hartay sida maxamed mursal uu yeelay inuu yidhaahdo tanu meesha u socoto waa u jeedaahe yaan meesha laygu karaamata. Bimaalow Center, moolka Bimaalow. Bari dhaweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Bimaalow Center, xog ballaaran ma naga siin kartaa? Haa, moolka Bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay. Ma xarunta ganacsiga ee Bimaalow? Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Bimaalow Santa waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqon oo goys maaha, tayadu waa mid la huba boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektroonik baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Bimaalow Santa. Moolka Bimaalow waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabeeyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan, qalabka elektaroonigga sida qasaaladaha, frinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo, iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo. Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make-up tayadiisu sarayso, iyo udug nooc kasta leh. Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya. Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka. Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Bimaalow Mall adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, waqti badanna uusan kaa lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyeen. Bimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Bimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee Macalin Bimaalow.